pensado, batiri i qorshey tali adiga weye. Qof kasta ma doqle qalbigayga turabay qofta inaan la qaybsado. Qadiri I qorsheye qaali adiga weye. Laabtaad ku qoranto dhiigaad ka qayb tahay. Laabtaad ku qoranto dhiigaad ka qayb tahay. Qaar dunidan qaarkood qaarkooda dumarka midan qaatiba tahay, midan qaatiba tahay. Inta qaar dunidan qaarkood qaarkooda dumarka midan qaatiba tahay, midan qaatiba tahay. Rabbow samaha qaado anigiyo saxro quri riyadii qurxoonay noogu qaatumeeyo, noogu qaatumeeyo saddexiya naga qaabo. Rabbow samaha qaado anigiyo saxro qura riyadii qurxoonay noogu qaatumeeyo, noogu qaatumeeyo saddexiya naga qabo. Risiqana adaa qore owlaad qurxoono qalooc laga ilaashayna qaadirow nasi, qaadirow nasi, qaadirow nasi, qaadirow nasi. Risiqana adaa qore owlaad qurxoono qalooc laga ilaashayna qaadirow nasi, qaadirow nasi, qaadirow nasi, qaadirow nasi. Qoysk
qorankiyo tacliintaad qalinkood qalinkooda qaysaad qayrka ku dhaafte qayrka ku dhaafte. Rabbow samaha qaado anigiyo sahro quri riyadii qurxoonay noogu qaatumeeyo noogu qaatumeeyo saddexiye naga qaabo. Rabbow samaha qaado anigiyo sahro quri riyadii qurxoonay noogu qaatumeeyo noogu qaatumeeyo saddexiye naga qaabo. Riziqana adaa qore owlaad qurxoono qalooc laga ilaashayna qaadirow nasi qaadirow nasi qaadirow nasi qaadirow nasi. Riziqana adaa qore owlaad qurxoono qalooc laga ilaashayna qaadirow nasi qaadirow nasi qaadirow nasi qaadirow nasi.